شركان شرائد مغالد برعاي كوغابتان عقال سياسيين وحقار دلن يركا سوچيدا غوبالا لطوك دير يساحل واها تاقر يرشي حسب غو معارد كا ودني ايا مركو غوارسي كادلي دورشال يقل كمدعطية دا سمان لان اي دالكا كاد عدي سيدا كلنا وحي فرينو درين مدحوين اهلا دورتين مدان موسى بيح عبدي وحانا هدلا دو دي كمي دها وحالا يلا يحتاق إلسا كوغو ريب هورتا دولة دامانتا تكتاي إل بيكا تكتاي waxay nabad gelisay horta waxa jira oo aanu ilaahay ugu mahadnaqayno dadka wixii tahriibay mooyaane wixii soo haray way nabad gelisay masaajideedina way nabad gelisay wadac wadac ya sulaami baan leeyahay dawladdi hore ilaahayna kayn dhaafiyay baan mahad ugu naqayna dawladda cusub ee maanta la doortay waxaan leeyahay 23 sanadood baan u dul qaadanayna waxaan u sheegayaa muuse biixi dalka wixii ka dhacayna waa doktor mar khaatibaad ka wadatay waxa ku yaala deyn dalkii oo la boobay beelihii oo la kala wada gooyay 93 gaashaan buurood sidaad wax tidhaahdaa baan u eegay waxaanu leenahay natiijada doorashada ee lagu shubtay anaga wali cunahan oo may dhaafin oo maanaan liqin qolihii ku dhawaaqay ceergaabo ee iyaguna shirweynaha ku dhawaaqay iyo boorame deegaan kasta joogaan waxaanu leenahay shirweynahaas waanu anaga marti qaadayna siyaasada xisbigan kulmiye anaga saaxada Soomaaliland way nagala baxday Soomaaliland way bay nagu sheegtay wariyaha intii todobada sanadood ee siinaay xilka hayay iyo 3 iyo 2 dambe ee khiyaale wax magrofoon igu arkay miyaleedi waxaan leeyahay 2 nin ee hadlay waxay ku hadleen baan ku ayitanahay adduudu waa shalay iyo maanta iyo barito inagu waynu guuleysanay markuna niyadiinu yaanay idin dhimin dabada iyo gudafarinta sangar waliba dadka dabada jooga xisbiga aad ugu halgamay waxaan leeyahay waynu guuleysanay guul buu gaadhay xisbiga wadani gaadhay sharaf baa gaadheen niyadda ku haysta waxa dhacday caruur yar yar ayaa gobolada lagu laayay inta xaqoodii foodkoodii la boobay waa la dhaawacay weliba waxa loogu daray quursi maxaa loogu yibi waxa dhacay hanti boob baa dhacay waxa dhacday qaranimadii lagu loofaray baa dhacday waxa dhacday dakadii la iibiyay military laga iibiyay baa dhacay waxaanu leenahay waxa dhacay waanu ka xunahay wax Soomaaliland u qalmana maaha wax Soomaaliland mutaysatayna maaha wax shacabkeedu mutaysatayna maaha waa wax uu aabba iyo hooyada u yahay xisbiga kulmiye Soomaaliland waa in yaro malgacad ku wada fadhida malgacadda haddii la ilaashan waayo way dhici doontaa nabadda iyo cadaaladda cadaaladda horeysa war cadaaladda marka la ilaaliyo ee cadaaladdu timaado ayay nabaddu imanaysaa waxa weeyaan Soomaaliland waxay ahayd qaran aan adduunyada laga aqoonsan laakiin iyagu is aqoonsaday Soomaaliland bay mid ku ahaayeen constitution loo codeeyo 97% loogu codeeyay bay heshiis ku ahaayeen ixtiraaf bayna adduunyada ka raadsanayeen adiga maanta waxa ku yaala inaad aqoonsi Soomaaliland ka raadsato oo dadka wax tabanaya dadka doorashadii laga qaaday ee codkoodii la duudsiyey waxa weeyaan sidii aad maanta iskugu keeni lahayd ee aad talada dhulka u dhigi lahayd ee aad talada inaad cigaal oo kale aad u sameyn lahayd anoon ku noqonay wixii hore u dhacay iyo dhibaatadii iyo culayskii culayska ka bacdi dowladihii 22-kaasna dalka u kala dambeeyey awooddii waxaa la wareegay koox ama in yar oo isku duubtay waxay aad loo fogeeyey oo laga ilaaliyay sistemka dowladda iyo talada dalka inay ka mid noqdaan cidda cabanaysa nin cadaaladda ka tegay baa yidhaahda oo saayidsata nabadda ilaashada cadaaladda haddii marka hore lahay nabadda ma xumaanayso oo dadka iyo dalka Soomaaliland ugu danaynayay waan ugu hambalyeynaynaa waxaan kaloo hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan muwaadiniintii xisbiga wadani waa Cabdirasaq Koronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada Burco.